muuse suudi oo xoog ku galay madaxtooyada xasan sheekh oo la ridayo ciidamada dibadda qaran oo xanaaqay muuse suudi oo waayey wasiirnimo iyo qoryihii oo lagala soo baxay milanaayo waa galwarreed iyo warbixin deg dega xaalo adag ayaa ka taagan fillada ayo xasan sheekh oo maro u lahaa xanaaqa muuse suudi iyo kacdoonka ciidanka dibadda qaran ayaan war la yaab la idinkaga haynaa ee sheergareeya warbixinta muuqaalka leeta la dhacay oo youtube keena galwarreed t v subscribe soo saara waa hagaag aan ku bilaabo caawa muuse suudi yelaxow ayaa ka xanaaqay tallaabo uu qaaday xasan sheekh maxamuud kadib markuu iska dhex waayay golaha wasaarada oo lasoo magacaabay gelinkii dambe ee shalay muuse suudi yelaxow ayaa ku amray ciidamada dibadda qaran oo intooda badan isaga ka amar qaatay inay u diyaar garoobaan inay dagaal la galaan kooxda madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo uu sheegay inay yihiin arag aan ballan lahayn maadaama heshiis uu la galay oo ahaa in la siiyo xil wasiirnimo ay ku gacan sayreen indhahana ka saabteen arrintaas oo muuse suudi ku dhaliso inuu ciidamada dibadda qaran ku amray inay dagaal la galaan kooxda xasan sheekh maxamuud isaga oo sheegay inay diyaar yihiin inay gebi ahaanba daaqadda ka tuuran kooxda xasan oo la rido wuxuuna ku tilmaamay inay yihiin rag aan ballan lahayn islamarkaana hadda dharka usoo dhigtay inay markaasi dhibaatooyin kala duwan ku geystaan shaatiga dowladnimada soomaaliya oo uu sheegay inuu yahay mid ka weyn in rag gaarihi isku jimeeyaan mukhtaar rubu cali abu mansuur in loo magacaabay xil wasiir ee loo diido muuse suudi ayuu ku tilmaamay fadeexad aan la aqbali karin loona baahay in shacabka soomaaliyeed ay ka dagaalamaan wuxuu amray ciidamada dibadda qaran oo ku sugnaa xerada mirnaayo inay diyaar u noqdaan inay dagaal qaadaan waxaana caawa cabsicabsi laga dareemaya agagaarka filla soomaaliya iyadoo laga baqdin qabo inay ciidamada muuse suudi yelaxow ka amar qaatay madaxtooyada soo galaan iyadoo sidaasi oo kale ciidamada koofiya guduudda ee madaxtooyada waardiiya lagu amray inay heegan galaan iskana waardiyeeyaan qorshaha muuse suudi yelaxow ka soo mareegayo marnaayo ciidamada dibadda qaran ay hogaaminayaan ciidamadan oo sidoo kale qaba cuqdad la xiriirta in lagu gacan sayray in la siiyo xuquuqdii mushaarka ay lahaayeen bishan ayaa u diyaar garoobaya inay si toosa muuse suudi garab ugu siiyaan dagaalkan senator muuse suudi yelaxow oo hadda ah senator ka tirsan baarlamaanka soomaaliya sheegay inuu dhowr jeer xasan sheekh maxamuud kala hadlay in la siiyo xil wasiirnimo oo uu isagu keensan doono qofka loo dhiibayo laakiin waxa uu sheegay in xasan sheekh maxamuud oo ah nin aad aan ula dhacsanayn siyaasadda beesha uu ka soo jeedo laakiin u badan dhinaca habar gidar sida ay ku xantaan beesha uu xasan sheekh ka dhashay ee wacaysle ayuu ku tilaa inuu yahay nin aan warba maqlin laakiin ay ka awood badan yihiin ragga xisbigiisa kula jira damal jadiid oo uu sheegay inay yihiin rag uusan xasan sheekh maxamuud oo horumarba ka gaari karin arrintaas oo ku tilmaamay inay tahay mid uusan qaadan karin hadday uu yahay muuse suudi uuna rabo in la siiyo xilka beeshiisa ee golaha wasaaradda soomaaliya muuse suudi yelaxow ayaa sheegay inaysan qabanin tallaabada uu qaaday xasan sheekha ahaa in lagu gacan sayro weliba iyadoo aan jawaab lagu celin codsigiisiina laga jawaabin lasoo saaro liiska golaha wasaaradda oo uu ka waayo markaas dadkii ku mateli lahaa isaga arrintani waxay dhalisay xanaaq iyo kala go la xiriira in mas-uuliyiinta ugu sarreeya aysan diyaarba u ahayn inay dalka badbaadiyaan isagoo sheegay in tallaabo kasto ay qaadaan oo khaldan ay ka daba qaadi doonaan ayna ciidamadiisu hadda diyaar yihiin inay filla soomaaliya galaan xasan sheekh maxamuudna si deg dega uga tuuraan jagada madaxtooyadana ka soo saaraan ciidamada ayuu ka amray inay dul hogtaan madaxtooyada xasan sheekhna lagu soo amro inuu madaxtooyada ka baxo oo markaasi uu soo faarujiyo maadaama uu yahay nin aan cadaalad aqoon isla markaana si weyn looga xamanayo inuu yahay nin aan markaasi awoodba u lahayn inuu tallaabo isaga u gooniyo qaado marka laga tago in ragga xisbigiisa damuljadeed kala tirsan uu si toosa uga amar qaadanayo golaha wasaarada ayaa markaasi lasoo saaray iyaga oo ka kooban 27 xubnood taasi oo uu sheegay inuu iska dhex waayey muuse suudi yelaxow inta badan xubnaha golaha wasaarada ayaa xubno sida aadka uga dhow ama ka tirsan kooxda madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ee u p d waxaase ku jira dhowr wasiir oo siyaabo kala duwan ku yimid layaabka ugu weyn ee ku jira golaha wasaarada ayaa ah mukhtaar rubu oo loo magacaabay wasiirka uu qaabtaya arrimaha diinta
مختار ayaa muddo ka badan 3 sano iyo bar xabsi ugu jiray dowladda federaalka kadib markii ay dowladdii farmaajo ka soo xirtay magaalada Baydhabo bishii December. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horey u sheegay inuu Al-Shabaab la geliyo dagaal dhanka fikirka ah, isaga oo sheegay inaan ciid ahaan kaliya looga adkaan karin, waxaana magacaabisa Rurbo ee qayb ka tahay arrintaasi si dad badan aaminsan yihiin. Senator Saleh Ahmed Jaamac ayaa loo magacaabay xilka ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka, halka Axmed Macalin Faqi loo magacaabay xilka wasiirka arrimaha gudaha. Sidoo kale Xasan Macalin waxaa loo magacaabay wasiirka cadaaladda iyo dastuurka. Wasiirka Gaashaanniga ayaa waxaa dib loogu magacaabay Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo loo yaqaano madaxa Nafran. Farre Cabdulqaadir ayaa loo magacaabay wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare, halka Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene loo magacaabay wasiirka qorsheynta. Waxaa markaasi golaha wasaarada ku cusub in la baabi'iyey laba wasaaradood, halka wasaarad cusubna la soo kordhiyey. Wasaaradaha la baabi'iyey ayaa ah wasaaradda gargaarka iyo maarinta musiibooyinka, maadaama madaxweyne Xasan oo horey u magacaabay ergeyga gaarka ee arrimaha abaaraha iyo gargaarka bini'aadantinimada Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Sidoo kale waxaa meesha laga saaray wasaaradda dastuurka oo horey gooni ugu taagnayd, waxaana hadda la raaciyey wasaaradda cadaaladda oo noqonaysa wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka. Waxaa cusub oo la soo kordhiyey wasaaradda markaasi deegaanka iyo beeyada isbedelka cimilada, waxaana loo magacaabay Khadiija Almaqzuumi. Liiska markaasi golaha wasaarada waa Saleh Axmed Jaamac ra'iisul wasaare ku-xigeen, Mukhtaar Rubu Awqaafta iyo Diinta, Xasan Macalin Cadaaladda iyo Dastuurka, Axmed Macalin Faqa Arrimaha Gudaha, Cilmi Maxamuud Nuur Maaliyadda, Cabdulqaadir Jaamac Wasiirka Gaashaanliga, Abshar Cumar Horuusi Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga, Faare Cabdulqaadir Waxbarashada, Beene Beene Qorsheynta iyo Maalgashiga, Jaamac Al-Kajar Dekedda iyo Gaadiidka, Firdowsi Cusmaan Dhoore Gaadiidka iyo Cirka iyo Dhulka, Jaamac Xasan Cali Boostada iyo Isgaarsiinta, Xasan Eelay Xanaanada Xoolaha, Jibriil Cabdirashiid Ganacsiga iyo Warshadaha, Ismaaciil Sheekh Bashaar Howlaha Guud iyo Guriyeynta, Khadiija Diiri Haweenka, Doktor Cabdirasaaq Cumar Maxamed Badroolka iyo Macdanta, Maxamuud Duudishe Gudaha, Axmed Madoobe Nuunow Arrimaha Beeraha iyo Waraabka, Cali Xaaji Aadan Caafimaadka, Axmed Xasan Aadan Kalluumeysiga iyo Khayraadka Badda, Daawud Aweys Warfaafinta Biixi Iimaan Cege Shaqada iyo Shaqaalaha, Jaamac Taqal Korontada iyo Biyaha, Maxamed Barre Maxamuud Dhalinyarada iyo Ciyaaraha, Khadiija Almaqzuumi Biyada iyo Isbedelka Cimilada. Shagaray xogaan qad falaan gulu dhawar tiin tani kulad dhamar nabad geliyo.